الله أن حريستي فنان كي عان كاها أستاذ أحمد ناتشي سعد أيا كو غريو دي مغالا دا يا دل كاين غريس كا وحو كمي دا فنان انتي مغا عوين كسمي ينفان كا صومالي دا حبني في فرعانا يهب الله دا قران كا وابري أيو سيدو كلا مرحوم كا أيا عان كوها هساها وداني غا يكوها تعايل كا يكو muddooyinkii u dambeeyey wuxuu ku noolaa magaalada london axmed naaji ma ahayn oo keliya heesaha ku luuqeeya heesaha ee waxa uu ahaa mullaxameyste muusikayste garaacaynta badan noocyada muusiga islamarkaana akhriya farta muusiga iyo mu'aalifidda midhaha curya kuma uusan koobnay fanka banaadirigaah ee waxaa kalo u qayb ka qaatay so fanka guud ee soomaalida axmed naaji waxa uu fankiisa ka soo bilaabay gobolka banaadir waxaa jiray kooxo samayn jiray heesaha banaadiriga halkaasi oo fanka uu ka soo bilaabay marxuumka ayaa wakhti sii horraysay waraysi u bixiyey wuxau ku sheegay in jacaylka fanka uu ku bilowday xilligii dhaqdhaqaaqii gobonima doonka ee s wyl markaas oo fanaaniin ay ka mid yihiin qaasim hilowle iyo suufi cali ay ku tumi jireen heese gubaabaax intaaysan <imitation> madaxda leegadu iman ayaan ka mid ahaa ayuu yidhi dhallinyaradii dadka sii maaweelin jirtay axmed naaji waxau ku dhashay degmada shibis oo waagaas la dhihi jiray bilaaji carab kun sagaal boqol soddan iyo <imitation> sagaalkii iskuulka iyo dugsiga qur-aankaba muqdisho ayuu ku dhammeeyey ayuu yidhi isagoo ka hadlayey carruurnimadiisii wuxuuna intaa ku daray in xilligaasi iskuulka lagu samayn jiray riwaayado yaryar kunaaaoqolonton afarti ayuu si rasmi ah u bilaabay fanka waxaana xilligaasi la qaadi jiray heese waddani ah heesaha qaarkood waxaa lagu qaadi jiray af carabi ayuu yidhi allaha u naxariistay axmed naaji sacad wuxuu ka mid ahaa axmed naaji sacad fanaanin aan badnayn oo garaaca nooc kasta oo muusikada ah wuxuuna sidoo kale bartay akhrinta farta muusiga wuxuu ku fiicnaa garaacidda kabanka ama cuudka markii dambe wuxuu ku darsaday inuu tumo organka markii uu axmed naaji fankiisu hana qaaday kadib waxaa <imitra> iyaguna <imitra> fanka soo galay dad ay ka mid yihiin carta naaji iyo cali naaji oo walaalihiis ahaa halkaas wua halkaay ka soo asaasatay kooxdii caanka ahayd ee shaleero wuxuu kalo u ahaa axmed naaji madaxa qaybta iyo muusiga ee golaha murtida iyo madadaallada iyadoo lagu xasuusto inuu isku dibiridi jiray hobolada qaranka marka la doonayo in fanaaniinta iyo muusikayaashu oo dhani ay masraxa dushiisa ka heesaan waxaa kaloo jiray ruwaayada uu aliifay sida jacayl faqiirgalay ma fududa sir iyo socdaal jacayl iyo maxkamaddii jacaylka isagoo qaar kalena muusiga yeelaxanka u sameeyey waxaa aad loogu xasuustaa xilligii axmed naaji ugu fiicnayd fankiisa inuu soo saaray fanaanin rag iyo dumarba leh oo ay ka mid yihiin allah u naxariistee faadima qaasim hilowle iyo caashe cabdow oo heese badan ay wada qaadeen markii uu dalku burburay waxa u qaxay qurbaha wuxuuna muddo ku noolaa dalalka carbeed ka hor inta uusan u hayaamin qaaradda yurub ee hadda uu ku geeriyooday marxuumka ayaa hadda galay da'da sagaashan meydka axmed sicii xirsii wararkalaanta afka soomaaliga s biya t v hargeysa maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faiber optigga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla'ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqog